بسم الله الرحمن الرحيم كسعوتو شركادا نظافادا إفي كسعوتو دمان شركادها قندراس كهشيس كل جرى معملكو قبل كبنادر ورقلين قدوميها قبل كبنادر احنا دوخة مقالادة مقدشو مركو واركي شرعيقا معملكو قبلادا يدقموين كدالكا اي نمبر لح صونا بحي لابي طوانكي بشي لباد ساند كيكون سغال بقولي سديتنكي مركو واركي هشيسكي دحمري شركادا نظافادا إفي اي معملكو قبل كبنادر اي دعاي شاني لباتن كبش سغالاد لبكن لباتني كو مركو غرواق سدي ان عاسمة دا مغالة دا مقدشو ايسان كوفل نين هل شركة كليا ان اي كشق ايسان نظافات دا مغالة دا مقدشو وحو قوان كسو ساري كو لقبلاو كو دا بش جنايو لبكن لباتني افر ان لقبتو ترتن فران او شركة دا ها كشق اي نظافات دا او ترتمان كيقب خادشا دا bilicsoo cilinta iyo nadaafada magaalada Muqdisho iyadoona lagu wargelinayo dhamaan shirkadaha danaynaya inay ka qayb qaataan bilicsoo cilinta iyo nadaafada magaalada Muqdisho isla markaana heshiis la galaan maamulka gobolka Banaadir iska soo diiwaan geliyaan xafiiska agaasimaha guud ee nadaafada iyo bilicsoo cilinta maamulka gobolka Banaadir ka hor inta aan la gaarin kooda bisha Janaayo sanadka 2024 oo ka bilaaban doonta maalinta bari ah taariikhduna ay ku beegan tahay shanta bisha December sanadka 2023 magaalada Muqdisho ayaa loo kala qaybin doonaa shirkadaha si sara loogu qaado nadaafada iyo bilicsoocelinta magaalada Muqdisho labo dhamaan shirkadaha heshiiska qandaraas kula jira maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu wargelinayaa in dib u eegis lagu sameyn doono heshiiska la galay marka la gaaro 1 Janaayo sanadka 2024 si loo eego waxyaabihii loo igmaday inay qabteen iyo waxyaabaha gaabiska ka yimid iyo si loo dirdirgeliyo heshiiska ay la galeen maamulka gobolka Banaadir ma sanadiin